أبشر عبد محمد وابوكان مسكحدة كحنو سنو سيل عقا جدر يلحمو يدا قال يريل دباتي سنواهو يدا شي سد عرورة يدو أمولا أيي والا تغوحان اللو ويي وحل قد ويي يدر يل كلمدنا قبض آنه قدلي قبض ووالنت مشا كحنو ستي سد عويل بادشي عويل كي قدن بي با جن waxa kor jooga beed oo 73 sano jira iyo hooyadeed oo waayeel ah ayd aniga waa iska salaasanahay laba sano jirantahay meel maanta ilaahay ha gismay aniga waa ku sugan jirta waa ka daare qarashna ummahay guriga ka jirtana kan idan ka arkaysan waay ilaahay baa waxa ku sugan marka ummada rasuulka intii bidiin le ummad ilaahay intee bidiin le oo muslim ah dal ee dib joogto waxa ka codsanaya gabadhan daawo u baahan tahay awood ummahay qof waayeel baanahay 73 sano jira wax aniga aan ka hayo male muslimiinta kaalma ayaa ka codsanaya duruufti adduuntii ugu darnayd iyo mucjiso la yaab la ayaa ka muuqda reerkan Soomaaliyeed tawhidka islaamka ka dhashay dal ee dib meel bijoogan ayaa kaalmo uga baahnay isbitaal dhimirka u baahan tahay isbitaalkiina qarash uma hayo waalidkeed waxba uma hayaan balse waa beer wax dhalay oo kor fadhiya bole ii marinaysa ilaahay ba aniga waa bi idilaysa waxa siina ma hay ilaahay hanoo keene marka islaanka umutanaba waxa ka osanaynaa in oo gabartan waxa ka dheewada iyo waxa oo isbitaalka jeesaday gabartu waa waalan tahay iska hadaalo looga jira sidii inuu baa dhashay kii saddexaad in yar wii baa lagu soo dhacay marka ilaahay agtiis gabartu muslimiinta dal ii dibad joogta in ii aawada baa rabaa ummadda soomaaliyeed ee alla wax siiya kuwooda naxariista badan ayay codsi u direen qur-aan saarada waxa oo isbitaalka jeesada waxa ku cuntay ka dhigada waxaas baa rabaa haddii ilaahay weynaa ka muslimiinta waa iska jirko waxa diinka saarada waxa cuntay oo anka gadada dalka idibid intaas baa ka rabaa culimada diinta oo aragtay dhibka haysa reerkan ayaa baaq u diray ummadda alla wax siiya inay ka soo farxiyaan reerkan dhibaataysan gawan ayadoo mushri waalatay xanuunsatay xanuunka dhimirka ayaa ku dhacay hawaalatay waa isbitaal lagu geeya looma hayo waxay cuntana looma hayo muddo laba sano ah ayay gabadhan waalan tahay meeshaad aragtaan bay dhex taallaa meel wax lagu qaada lama hayo wax lagu jalo oo la siiyo gabadhaa looma hayo waa gabadh soomaaliyeed silacadu badan baa ka muuqda laba ruuxo waayeel ana way haystaan xaalad aada u adag ayaa ka muuqata waxaan ka codsanaynaa muslimiinta soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay soo caawiyaan gabadhaa saddex xaalaba ka caawiyaan isbitaal wixii lagu geyn lahaa wixii lagu nafaqayn lahaa hooygii ay ka geli lahayd kulaylaha iyo qabowga oo maalinkiina kulaylaha habeenkiina qabowga meeshay ka geli lahayd gooshii ay seexan lahayd intaasba soomaalida ayay uga fadhidaa muslimiinta ah waxaadna ogaataan nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay ilaahay inuu ruuxa u kaalmaynayo intuu ruux walaalkii u kaalmaynayo iyada oo xanuunsan oo dhimirkeedu maqan yahay ayay gaajo la seexan weydaa guri iyo gogolna haba sheegin dhaqaatiirta iyo culimmada ayaa reerkan ku wargeliya in la daaweyn karo gabadhan haddii la helo lacag $3,000 balse waalidka dhalay xitaa $1 ma awoodaan hadduu dadkina uusu naxariisanana allah inuu noo naxariisanayo waxaan muslimiinta ka codsanaynaa si naxariis leh in ay gabadhaas usoo madiina ah dhibaatada haysata la soo qaybsadaan oo walaashood oo waalan oo laba ruuxo waayeel haysato oo si ay yidhaahdaan la xaalkoodu adag yahay ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo shukran baraka allah fikum
دمان أمد إسلام كأو حاسن حريس مسلم نمو إيا بن آذن نمو كده هم تهي لوغ عدسن إيا إني سو عاويان ولاشين سوماليا دو عافيمات كيدا سيدا دقاتير تهي شيغين إيكو حرم تهي العاق تصدح دكون دولار هدبا وحان سوغنابا واجواب تو مسلمين تا سوماليا دو خير فربادن إيا نحريسان وغا بارن إيدو مركوبهو بدنادان محمد باورود حسين ورباهين تيستا. Dadab.